hay'ad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa gargaar u qaybisay boqolaal qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu ay soo barabixiyeen oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga. Wariyaha ayaga Safiyo Sheekh Cali ayaa warkan ka soo dirtay xarunta gobolka Mudug. Hay'adda TEK oo ah hay'ad laga leeyahay dalka Turkiga kana mid ah hay'adaha gargaarka ka wada Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin gaarsiisay 687 qoys oo isugu jira qoysas barakacayaala iyo kuwa dhowaan ku xoolo waayay abaarta ka jirta gobolka Mudug ee ku nool xilligan deegaanka xaarxaar ee duulaadka magaalada Gaalkacyo. Deeqdan Turkigu ugu talagalay qoysaska ayaa isugu jirtay bur, bariis, saliid iyo sokor, waxaana goobta raashinka qoysaska lagu qaybinayo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada iyo kan gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladaha nolol xumo ee haysta qoysaska ku dhaqan deegaanka xaarxaar ee bariga gobolka Mudug, kuwaasoo uu xoolihii abaartu ka laysay. Hay-adda Turkiga ee TEK waxayna soo gaarsiisay raashin loogu talagalay 687 qoys, 450 qoys oo reer xaarxaar halkanba lagu qaybinayaa. Intaas oo hartana waxaa lagu qaybinayaa calanley. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qayb fiican bay ka qaateen abaarihii iyo baahidii jirtay. Gacan ka weynna waan uga baahannahay. Gudoomiye ku xigeenka hay'adda TEK oo maanta raashin qoysaska barakacayaasha Cali Guul ayaa ka waramay gargaarka dowladda Turkiga ugu talagashay qoysaskan. Waxauna xusay in deeqdani ugu horreysay deeqaha dowladda Turkigu ugu talagashay Soomaaliya qaybta gobolka Mudug. Türk halkının göndermiş olduğu yardımları Müslüman kardeşlerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Bugün de buradayız. Bugün burada oluş sebebimiz bildiğiniz gibi 2016 yılının sonunda Somali'de çok büyük bir kuraklık yaşandı. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Mudug Anas Yahyaha gudoomiyaha Ahmed Maxamed Shir ayaa sheegay. Deegaanku waa ballaaran yahay. Dhul ballaaran baa deegaanka hadda sidaan oo kale qaxootiga uga jira, sida Cilguul oo kale, ceel dibir, xaaro, wasil, dhul aad u tiro badan baa qaxootigu ka jiraa. Dad hadda dhimashadoodii ay bilaabatana meelo badan bay ka jiraan, sida Cilguul oo kale iyo ceel dibir oo kale. Dad aad u fara badan baa daacuun iyo shubanbiyoodka ugu dhintay. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda TEK iyo maamulka degmada iyo gobol ay kormeereen qaar ka mid ah dhul beereed ku yaala deegaanka xaaxaar oo hay-addu indhaindhayn ku samaynaysay. Sidoo kale gudoomiye ku xigeenka hay-adda TEK Cali Guule waxa uu deeq dhara gaarsiiyey qaar ka mid ah wiilasha agoonta ee ku jira iskuleedka ka deegaanka xaarxaar ee duulaadka magaalada Gaalkacyo. Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.